وزارد ده قرشينته مالقشيغا إيه هرمارينتا دقالها إيه حكومة ده فدرالك إيه سوماليا أيه مقدشو قبطيه مدشا إسكو دويد ده هرمارينتا أو سي رسميه ده فريه ريزر وزارة حكومة ده فدرالك إيه سوماليا حمزة عبد بره وحان ربا إني بارتنرز كينو أي أغادان صدن سنو أو سوماليا أي كجرتي حالات لبادن أو تقالة سوكيه يدولد الآن وصدن كسنة الدنيادو أي هور مرتي مركا لغا فيريا دينا تكنولوجيا دا دينا دقالة مركا صدن سنة الدنيا سبيد سراكو سعوتي أيانو أنونا دي جزيرة إلا كوبانا لا أيان كامدنا هاي وحان ربنا إن الدنيا دا قادنو مركا الدنيا صدن سنة نغا هور رئيسة oo speed keedana aad u sareeyo ay ku socoto inaan gaarnay sidaan aan hadda ku jirno waxaanu aragnay inay sanan faa'iido marka waxaan la qumanaan weeyday dadaalka nala gelinayo oo idinka ku mahadsan aad qayb weyn ka tihiin iyo outcome ka noo soo baxayay dowr 19kii sano ee Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarnimada waxaad mudayni sanahayn mid naqanayn kara madasha waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka kala socday dawladda federaalka ee Soomaaliya dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka deeqbixiyasha qaramada midoobe ururada bulshada rayidka ah iyo mar sharaf kale shirka ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu soo bandhigo guulaha la taaban karo ee dawladda gaartay caqabadaha jira iyo talooyin ku saabsan sidii la isku waafajin lahaa qorshayaasha qaranka barnaamijyada iyo istaraatiijiyada la xiriira qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijyada mudnaanta u leh dawladda iyo kuwa saaxiibada caalamiga qaybtii dambe ee madasha ayaa waxaa shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku nuuxsaday muhiimadda ay madashan leedahay oo ah in la iswaafajiyo hindisiyaasha horumarineed iyo qorshaha horumarinta qaranka iyo ajendayaasha dawladda iyo isku duwidda arrimaha horumarinta la iskugula dubaridayo dadaalada si loo gaaro ujeedooyinka horumarineed intii ay socotay madasha ka qaybgalayaashu waxa ay yeesheen doodo diirada lagu saarayay mowduucyo kala duwan oo kala ah amniga iyo sareenta sharciga siyaasadda loo dhan yahay horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo isbeddelka cimilada doodahaasi ayaa abuuray jawi wanaagsan oo la isku dhaafsaday aragtiyo wax dhisaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka soo kabanayso xasilooni darro siyaasadeed marka la eego dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalkeenna tusaalooyinka taariikhiga ah ee xasilooni darrada siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay weheliso isbeddelada caalamiga ah ee hadda jira waxay muujinayaan baahida loo qabo wadahadal joogta dhisidda is-afgarad isu taraasul iyo hoggaansamida mabaadi'da federaalka golaha wadatashiga qaran madasha isku duwidda agaasimayaasha guud iyo madalada kale ee siyaasadda loo dhan yahay waxay door muhiim ah ka ciyaaraan kor u qaadidda xasiloonida siyaasadeed iyo dhisidda is-afgarad lagama maarmaan u ah horumar waara la'aanta siyaasad loo dhan yahay awooddeenna inaan gaarno ajende kasta oo horumarineed ama yool waxay keenaysaa inay noqdaan kuwa xadidan sanadkii la soo dhaafay golaha wadatashiga qaranku wuxuu gaaray heshiisyo taariikhi ah oo ku saabsan qoondaynta awoodaha iyo moodalka doorashada geeddi socodka dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale ka wada hadlidda istaraatiijiyado iyo hindisayaal qaabaynaya mustaqbalka Soomaaliya sidaa darteed mudnaanteenna muddada soo socota waxay diiradda saaraysaa oo turjumadda heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka NCC ee natiijooyin la taaban karo gaar ahaan suurtagelinta qabashada doorashooyin toos ah iyo dhisidda qaab dhismeedka maamul ee loo dhan yahay sida hadda uu ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa ugu jirtay haddaba arrimaha hortabinta u leh tiirka
سياسة اللودين إنك استوى وزارة عدالة وغيب تيدي شيئاً دونت وحا هورتبن ولا تيركن لما يستركا ما دام دلق دورشا هذا يو لما يستركا يدبو أجيس تشروع دا دورشوينكا وهذا آن دياريني أما قباء يكدو يهين صدح دا الشرعي وإن دلقا دورشا يكد عدوث أساسي قواه وحانا نوتي لبا جبارينا دادال كينا كورو قادس تا سياسة دلولي هاي اسلامر كاسنا خوبينو إن سوماليا أي سيم معنى لي وقيم قادة كرتو قاري دا أجندياش ورمك غران يكو عالميا وحانا نوتي ربائنا أمهد عليو صاحب الله الكام فديا عالمك مددة دير صدق السنة كبضن سياسة دلولي هاي دل كان حوق يحولها تريد بضن بحيي نسو قارسيي ما أنت ماشان مرينا إنا سو قارنو وحان الله إنا هاي إنت دمنا وأكو قولي سنكرنا مدشان أيا وحا كسو بحي نتيجوين وحكو ولا سيدا إن دمان كسو قيب قلياشا أي إسكرها عين إسراتيجي دها لغو سو بندقي حوجين تا وضا شقين تا إيو إن إسكو عركتي لغن نقضو يولك هرمرين تقرنكا إيو دو وقت بدن لقلين إيو كاميرا للنتو دا ugu dambeyntii guulaha madashan ayaa lagu cabiri doonaa hadba horumarka laga gaaro qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijyada mudnaanta u leh xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maadaama la mideeyay dhammaan dadaalada lagu gaarayo horumarinta qaranka Soomaaliyeed waxaana soo xiray kulankii maanta wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasi oo sheegay in madashan ay tahay joogto kana dhaxaysa xukuumadda dan qaran iyo hay'adaha caalamiga ah kulankan wuxuu kaga duwan yahay inta kale waxaan soo shaqeynay muddo sanad iyo 7 bil ku dhawaad ah oo wada shaqeyn arrimaha priority-ga dawladda program-ka dawladda qorshaha horumarka qaranka iyo aan iswaafajinaynay priorities-kaas iyo resourcing-ka dadka naga shaqeynaya iyo partners-ka naga shaqeynaya ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kulamada joogtada ah wada shaqeynta joogtada ah iyo markastaba dawladda arrimaha stabilization-ka iyo arrimaha security-ga iyo arrimaha aan ka shaqeynayna sida ay noo garab istaagsiin saaxiibada maanta halkan jooga aad iyo aad ugu mahadcelinaya kulankan kulankii labaad waaye waxa ra'iisul halkan jooga FGS-ka tiimamkii bilarada muhiimka ah ay hoggaaminayay oo 4 bilaro waaweyn ee lead-ka u ahaa halkan ay joogan sidoo kale waxa halkan jooga dadkii bila working groups-ka ka soo shaqeynayay wixii ka soo shaqeeyeen iyo maxaan ku dhahaa priorities-ka isla soo qaabiyay intaba waa halkana discussion ka xoogiisa lagu sii gali doonaa dawladda ama xukuumadda dan qaran phase cusub oo transformation plan ah iyo transformation approach ah oo hadda loo gudbi doonana waa dood kale cusub oo soo korortay oo aan rabno wixii hadda ka dambeeyo qaasatan qorshaha horumarka qaranka hadda kan 9aad markuu dhamaado kan 10aad oo phase-kiisa horumarka hadda aan ku jirno asagana consultation-idiisa iyo kulamadiisa sidaan aan u sii joogteen doonaa insha Allah زكريا أحمد موسى تي في كشبالة مغديشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة